wadayaal hadda berberkayga waxa jooga Cismaan Xasan Mire oo xukuumadii Soomaaliland xilal ka soo qabtay dabcan magaalada Hargeysa waxa uu hadda ku wataa gaari waqti dheer dabcan xilligi laga joogo uu soo iibsaday gaariyadii ugu horeeyay dalka la keenayna dabcan ah bal gaarigan iyo taariikhdiisa iyo hawlahan oo dad badan is weydiyaan bal nooga waran mudane assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh horta gaarigan waxaan iibsaday 19kii bishii December 1988kii yaan berbera ka iibsaday isagoo cusub oo markaas soo degay DX buu ahaa Japan baabuurta ay soo saartay waxa ka horeeyay mid la oran jiray 18R kan mashiinkiisu waa 21R markaan iibsaday waxaan la tagay Burco magaalada Burco aan la tagay halkaasaan ku watay muddo xilku hayoon joogay gobolka waan ka tagay waxaan la tagay Muqdisho Muqdishaan ku watay muddo waan kala tago Kismaayaan la tegey Kismaayaan ku watay muddo dheer kadib dagaaladii baa dhacay xamar baan ku soo noqday gaarigan waxaan kala imid xamar baan kaga imid markii la soo qaxay kadib waa la soo kaxeeyey jidku soo maray Hargeysa la keenay ilaa maanta sidii baan u wataa waa 36 sano marka waydiga arkaya wixii la xanaaneeya ee la dhowraabo way dhowrsan yihiin marka gaarigu waa taariikhdiisu waa sidaas maantana gaari kale inuu ku bedesho ma jecli isagii baan wataa wadarkaysaan intaas san uu jiraa qalabkiisa Sacuudi Arabiya laga helaa Hargeysa laga helaa baabuur kale jiro la nooca maanta dalka jooga wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Gebiley nin Cabdullaahi la yidhaahdo wataa waa gaari cas oo karo kala marka taariikhdiisu waa sidaa idiga sheekeeyay waa intaas laakiin hadda wax waliba way isbedeleen dabcan baabuurtu way isbedeleen nolosha bilaadanka iyo wax waliba hawlihii sida isku wada bedeleen ba wax waliba isku bedeleen dadka qaar ku kula taliya ma jiraan baabuurkan maad iska dhigtid waqti dheerna maadaama uu jiray oo baabuur dabana ay kasoo casriyay kasoo daba baxeen arrintaa bal ka waran way jiraan dad badan ba ay ula taliyaa baalkan maxaad u haysataa iska bedel iska iibi laakiin dadkeenu inta badan taariikhda ma yaqaanaan waxaan taariikhda la yidhaa baabuurkan marka waxaan u wataa waa taariikh in tusaale uu noqdo qof kasta inuu wixii uu xanaanayo hayn karo marka baabuurta kale isaga ka jecelahay waa manual marka saasaan ku wataa aadna raalli baan ugahay maxay ku kala duwan yihiin baad oran lahayd baabuurkaagan oo waqti dheer aad dabcan soo degay haddana baabuurtan cusub markaad eegto bal arrintaa ka warran waxa weeye horta bir ahaan iyo farsamo ahaanba wuu ka sarreeyaa wuu ka fiican yahay farsamooyinkii ugu horreeyey ayaa ka taya fiican ka adkaysi badan imaga baabuurkan inta badan baabuur hadday isku dhacaan waxaan aaminsanahay inuu baabuur kale burburayo waayo kan waa birtii asalka ahayd waa taariikhii hore marka taariikhda saasaan u hayaa inta aad gaariga wadatay wax aad ama dadku kugu yidhaaheen oo kaa yaabiyey amaba aad adigu fikir ahaan aad hayso maxaa ka mid a waxaa ka mid a inta badan waxay igu dhaan ma lacag la-aan baa ku haysa mise taariikh baad u haysataa baabuurkan waa laga tigay marka maad iska bedeshid dadku inta badan taasay dhaa marka marmaraan ku yidhahaa lacag ma haysto kanunbaa ii hantiya saasaan kula kaftamaa dadka si wanaagsan baabuurkan laakiin guud ahaan ma jeclid inaad bedesho oo sidaad adigu imika sheegayso bal hadda ka waran haddii dabcan dad badan baa malaha kula talisaad horena waraysiga igu sheegtay inaad ka iibiso bal arrintaa ka waran way jiraan baabuurtani waxay ka soo xooga socdaan dalka Ethoobiya aanu jaar ka nahay marka dad badan oo jigjiga ka yimid baa inta badan ay baayaca naga iibi qiimo kasta way gaadheen waayo steeringkiisu waa kii caadiga ahaa ee tooska ahaa taasay ku socdaa ay ku wataan marka inta badan waan iska afgan waxaan ku uri ma iibinayo laakiin dilaaliin badan ba maalin kasta suuq hadaan maro waa lagu soo urura waa la daawadaa ma iibinaysaa qof aan weydiini ma jiro marka arrimu saas weeyaan laakiin taariikhdiisu waa saa baabuurka aad iyo aad ayaad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay